tababarkan oo socday muddo 5 bari ah isla markaana loo qabtay maamulka tuulada Buluguduud ayna qabtay dawladda hoose ee magaalada Kismaayo ayaa waxa lagu soo gabagabeeyay magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubaland intii uu socday tababarkan ayaa waxa lagu barayay maamulka Buluguduud habka maamul wanaag iyo sare u qaadista isdhexgalka bulshada iyadoona ciwaan looga dhigay hoggaan wanaagsan ayaa bulsho mideeya xiritaanka tababarkan ayaa waxa ka mahadceliyay duruusta ay barteen qaar ka mid ah dadkii dhammaystay tababarkan sheegayna waxyaabaha ay ka faa'iideen inay kula noqon doonaan bulshadii ay ka yimaadeen ee tuulada Buluguduud bismillaarkan aanu shanta maalmo qaadanayna insha Allah wax badan baan ka faa'iidnay een macallimiin wanaagsan baanu bayaan noo sharxaysay casharada insha Allahna dadkii aanu ka nimi waxaanu rabnaa inaanu siday tahay ugu celinno waxyaalahaas oo ay ka mid ahaayeen maamul wanaaga isdhexgalka bulshada iyo arrimo kale oo fara badan assalaamu calaykum wa raxmatullaahi بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد بلشدا ان هلك كو كودلي وا وا سلامن يهن بلشدا وا سلامن تهي انغنا عافيمات يو نبد يو خير بان هي دين لنمي وحنا نهي ريل بولا غدود ما انت درسي هنا لسيي او مخو هي غوادر سدا اه وحويه ميدانو ما عرفتي هرمركو غارينو bulshada iyadiina aan caafimaad iyo nabad iyo cod wanaagsan aan ula tageyno haddana aan hore ula sii soconayno muxuu ahaayay barnaamijkeenaas gudoomiye ku xigeenka dhanka amaanka ee magaalada Kismaayo Cabdullaahi Cabdi Cabdullaahi Gaab oo soo xiray tababarkan ayaa dhankiisa sheegay bismillaah alxamdulillaahi rabbil aalamiin wa salaatu wa salaam ala ashrafil mursaliin sayidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam maanta waxaan soo gabagabeynaynaa ama aan soo xireynaa seminar maalmahan ka socday hotel Egan muddo 5 maalmood ah seminarka oo lagu baranayay dawlad wanaaga waxaana qabtay maamulka degmada Kismaayo waxaana loo qabtay maamulka tuulada Buluguduud seminarkaas oo ku saabsanaa dawlad wanaaga isdhexgalka bulshada iyo waxyaabo la mid ah insha Allah ta'ala seminarkan shal maamud ayuu socday maanta ayaan soo xireynaa insha Allah waxaan leeyahay dadkii ka qayb galay seminarkaas oo ka tirsanaa maamulka tuulada Buluguduud in ay la noqdaan waxyaabaha ay meeshaan ka faa'iideen ama ay ka barteen in ay la noqdaan oo ay ku noqdaan tuuladii oo ay dadkii ay mateleen ay u sharxaan insha Allah ta'ala waxii meeshaan ay ka faa'iideen annaguna hadii aan nahay maamulka degmada Kismaayo waxaan ku boorineynaa dadkaas inay si fiican wax u bartaan oo dadkan ay la noqdaan waxna ay baraan maadaama aan meelo badan ka soo qabanay oo tuulada Cabdalla Birowlan aan hore ugu soo qabanay haddana tuuladii labaad oo degmada Kismaayo hoos timaad ay tahay insha Allah ta'ala tuulooyinka kale oo soo socdaan waa u qaban doona oo degmada Kismaayo hoos imaada ee gacanta maamulka Jubaland ku jirta waa u qaban doona insha Allah seminaarkiina maanta ayuu noo soo gabagabowey si nabad ah ayuu noo soo gabagabowey insha Allah ta'ala khair badan ayaa idin rajaynayaa hadii aad tiin maamulka tuulada Buluguduud aad iyo aad iyo aad ayaad u mahadsantahay wa billahi tawfiq assalaamu calaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh si kastaba ha ahaatee tababarkan loo soo xiray maamulka Buluguduud oo hoos yimaada magaalada Kismaayo ayaa waxa uu qayb ka yahay tababaro wacyigelin ku aadan loona qabanayo bulshada ku dhaqan gobolka Jubada Hoose si ay sare ugu qaadaan xoojinta amniga iyo isdhexgalka bulshada Yunis Maxamed Cali Telefishinka Caalamiga Star magaalada Xeebeedka Kismaayo